حفلتنا هو مهم وانا كما هتنتين قبل قابل هذا سببتها اللحية اللي باتن كجول وما لنتي وريسي يعلم صوماليا ذا حرقة لصارو لقنا تاجو قيلي صوماليا اللحية اللي باتن كجول ما انت ساعدة كوبان أما دقيقة كوبان كدي بوحان نوب بلابن دونا أسبوع عدل كسومالي لو جيرو أسبوعي حريدة ومالنتي كسون تنايد مانتا إن أنكو حروب ني قميسي مركي وغوري سي كنتني استقال سنة كوب ومالنتي وابوان عبد الله سلطان تيم عدو يريد ساعركي كلا قرنيا سدو يا إغنى كان سيب كان ساب وما لنتي أبوان علي الديرية ويري ما انت واحد رارتي دباتدو نديسي نلكو نو افتيمي ما انت واحد رارتان قبن نمدى دليني علن كي لدبني علن يو هدعن علن يو هدالين ولي قابت نو maalintii uu bilaawday macnaha taariikhda calanka Soomaaliyeed uu ku fadhiyo waa maalintii xulatay heshiis maandeed oo ay waliba mataaneysay gabadha ay weeyeen Soomaaliyeed oo halka fadhiya oo dhalinyarada oo qof waliba uu calanka haysto waan xusuusinaynaa in calankaas lagu soo bixiyay dhiig badan in loo soo maray dhiig badan in lagu keenay in gumaysi dalkan laga soo qoreeyo in dhalinyaro idinka idin la mid ah ay intay gumaysigii dalkooda ka xoreeyeen taagteen calankaas weliba ay u dabaaldegeen annaga nagu soo wareejiyay idinkana waxaa la idinka rabaa inaad noqotaan difaacayaasha calankaas waa tii la yiri calankeenna iftiimay xidigtaa ku astaysan ilaahaygiina siiyey isagaa ku abaalay waa maalintii sida dhabta ahaa loo ciiday waa kiina dhaxal siiyey xornimo waa kiina dhaxal siiyey dowladnimo waa kiina dhaxal siiyey nabad iyo midnimo waa kiina dhaxal siiyey inaan dunida ka mid nahay waa sumadda lagu garto dadka Soomaaliyeed ee aan calankaas isaga ku mid jirno caawa waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu jannada ka waraabiyo una mahadcelinaynaa qof walba oo dhiiggiisa ku soo bixisay calankaas caawa waxaan isxasuusinaynaa inaan annaguna soo qadinno nafteenna iyo dhiiggeenna halkan waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo ama aan xasuusanno allahu naxariiste axmed gurey xaaji faarax cumar sayid maxamed cabdulla xasan sheekh bashiir sheekh xasan barsame xaawa cismaan xaawa taako محمود حربي يا دمان سدحي تمن كي دليرو اس وايل وحاكلو جيرات دد بدن او سوماليهد او اه اسايال ان لو هيسين او دليي من نمد سوماليهد ايغانا وان مهد علينينا الله نحرسته برا احمد نور يوسف waa isagii lahaa calankeenna suuban oo samadu way koob maalintii la suray sidaan u doonayo sama ku gaarnayo sucdi baa tahay waa inaan u sara kacnaa salaanta la hortagnaa markii la saaraba u sacabtunaa u sacabtunaa qaar baa noo dhaliyay calanka
نو كيناي غوبن مدى نو ديران ديري ميرها يهيسا إننا وحام مسؤولنا لو كغلقة إنان إلالنو تاريخ ديسان كور الجنو كون لغا دنبه عاوة وحسوس ودارات كي دادك سوماليين أودان وكو سنتان سند كي لحلنك وهذا لغا جيوغو كنتون يساقال سنو وسند كي لغا مرند ليه دادال دير ودادو سو نبتودين سواشي وحاية تايمارك كنتون يساقال سنو كدي حقيبا جوغنا بلشدة سومالية دي مانت النوم وحلو قياسا إن بقول كيف تضباطا إيداء دو كير تاي سدنجير وحكالو إيادو نسكو جانبو أن عاوة صدن سنو وأن دولة دهين يكو دوات صدن أما سيالي لباطن سنو أو غلالاس يسو كباشي سكو جير وطاريخ دينا قران كنتن يستيال سنة كدب حقيبا تاقلنا هذا قفولي وصو ماليين وإنو ملعصد اللعلن كي يكنتن يستيال كسنة وكدب بيسي وإنا نزول دينا محاسور تقلي يي سنة كماركو هاكون سيال بقولي اللعلن كي إن ويلل يقبض صو ماليين ونقا قوير ونقا حولير ونقا حولير إن الكدي ردان iskana xoreeyaan gumaysi dooda awa waxa ay tahay baahida loo qabo in xurriyada laga sii shaqeeyo baahida loo qabo in la suurta galiyo in dadka Soomaaliyeed ay ka sii shaqeeyaan midnimadooda inay isku tashadaan oo isku tolnaadaan waxba iskama bedel doodu waxa ay tahay lixdankii waxay soo yimid gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed waxaan naga lumay wixii naloo dhiibay macnaheedu waxay tahay shaqadii ay soo qabteen dhalinyaradii dhalisay xurriyadda oo isu keenay gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed caawa konton iyo sagaal sano kadib waa ay taagan tahay waa isbeddel weyn وانا نعاو نشر حكرين الله وانا حريستاتي معدد انا نشر حكرين حاجة هذا نفلوه وانا نشر حكرين عدو سيقول انا نشر حكرين عبد الله قرشة يا صومالي دي لحدن كي وسو دي دي اني حرية دانا لسو والسؤال دي بقى او قفل بو صومالي اي تاني حانو جسو halka deegaanadii waqooyi ay tabasho siyaasadeed ku maqan yihiin qaybtii koonfureedna waxay sanado badan la daalaa dhacaysay dib u yegleelidda qarannimadii dib u dhalin lahayd midnimadaas haddii sanadku markuu ahaa lixdankii ee soomaalida gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed haddii ay gacmaha isqabsadeen dhaliyeen xurriyad oo ay intay isu yimaadeen ay yidhaahdeen soomaaliya ee toosa toosoo isku tiirsada taageera hadba kiina taag daran haddii ay waqtigaas yidhaahdeen maxaa caawa annaga nala gudbon ragga iyo dumarka halkan fadhiya su-aashu waxay tahay caawa maxaa inala gudbon marka hore waxaan leenahay walaalaheenna waqooyi waxaan ka mahadcelinaynaa safarkii ku salaysnaa qarannimada iyo dhiiranaanta ee dhalisay midnimadaas ay ku keeneen calanka waxaan ka garaabaynaa wax walba oo tabasho ah waxaan leenahay waxaan diyaar u nahay inaan soo celinno gacantii aad keenteen mid la mid ah ama ka weyn macnaheedu waxay tahay soomaali haddii aan nahay waxaan nahay walaalo aan kala maarmay
dadkeena halkan joogana oo ka mas'uula dowladda iyo dhammaan shacabka reer koonfureed waa inaan aqbalnaa dadaalkii ay muujiyeen walaalaheenna waqooyi. Waxaan leeyahay marka qofna jirkiisa barkiis kama maarmo. Dunida maanta aan ku noolnahay oo dagaalku yahay xeeladaysi, dadku ay difaac isu yihiin tiradoodana lagu tartamo, khayraadka laysku dulmiyo, maskaxda laysku gumaysto, walaala'aan lama noolaan karo. Si aan jiilka dambe ee soo socda ugu wareejinno dal nabad ah, dad midnimo leh, nolol barwaaqo ah iyo magaca Soomaaliyeed oo haybad iyo karaamo leh, waddada ama waddani wadajirka ma ogiye waddo kale aniga iima muuqato, maadaama waddada keliya oo noo muuqata Waqooyi iyo Koonfurba ay tahay waddada wadajirka. Waxaan leenahay waa inaan qaadnaa tallaabooyinka ugu dhaadheer haddii aan nahay dadkeenna jooga Koonfurta. Iyagana waxaan leenahay walaala'aani waa wax la'aan. Sidaas daraaddeed, dadka Soomaaliyeed oo Ilaahay khayraad iyo wax walba ku manaystay si ay u ilaashadaan khayraadkooda, maadaama dunida iyo khayraadka yaalla iyo dadka dunida jooga ay dadku badan yihiin, khayraadkuna yaryahay, dalkeennuna uu ku yaallo meeshii walaalaheen ay gumaysiga uga soo xoreeyeen, midnimadu waa astaanta jiritaankeena. Si marka midnimada aan uga shaqayno caawana, maadaama aan joogno galmudug, calankana la saari doono mar dhow 26-kii bisha Juun magaalada madaxda galmudug ee Duusamareeb. Waxaan ku rabaa inaan ku soo qatimo jawaabtii su'aashii Sheekh Shaakir oo ahayd inay diyaar u yihiin inay gogol fidiyaan. Waxaan leeyahay geedkii, golihii iyo geygii iyo gurigii nabadeed ee Duusamareeb waa in la dhigaa gogol gacaltooyo oo looga shaqeeyaa in doorasho halkan lagu qabto. Laakiin si ay taasi ku dhacdo, waa in la soo buuxiyaa shuruudaha ay mudan tahay, oo ah in sida ugu dhaqsaha badan halkan looga howlgeliyo dhammaan hay-adaha federaalka ay ugu horreeyaan hay-adaha amniga, si Soomaaliya oo dhan halkan ay u yimaadaan. Waa maantaynta.